waxaa si geesinimo leh meel walba looga soo dhaweeyey howlgalka badweynta Hindiya oo ay horseedka ka yihiin soo majeestayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay la socdaan ciidamada AMISOM loogana sifeynaya dalka kooxaha naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Isbitaale na iskoora wakaani Soomaaliya ni lama huraani Albamba na Baqdaadi kumbukaani wadajiri na burobazi wala zire shidani. Jaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ayaa soo dhaweysay magaalada Barawe oo laga dulqaaday heeriyadii kooxdii arxalnaawayaasha ee Al-Shabaab oo muddo dheer u ahayd degmada Barawe, xarun ay ka soo abaabulaan waxyeelaynta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Kulankani oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda degmada Barawe ayna ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto, waxa ay hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyeen dowladda Soomaaliyeed ee uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mbere umahatisho wa mujitu marakanda umahatisho wa mujitu na mtumewe ya pili umahatisho wa presidente witu wa Soomaaliya misura rero mini maadama chingililo barasitente witu wa Somalia na kishifanyizo kila chintu na watu amini wako tayari kila chintu yao wanakusulo mini iyo inakusulo ichiwa inakusula spitare ichiwa inakusula skola ichiwa inakusula ziwo chiko tayari ka kila chintu pesa na nguvu sido kale jaliya darer Barawe wa waxay dawlada federaalka Soomaaliya ka codsanaysa in ay hormariso dib u dhiska degmada Barawe sida isbitaalada, iskuulada, dekada, jidadka iyo wax soo saarka beeraha. Maadaama 23 sano dadka reer Barawe ku nool aysan helin waxbarasho caafimaad ku filan, sidoo kale in dadka reer Barawe ay ku noolaadaan ama ay helaan amni ku filan. Jaaliyadda reer Barawe waxay dawladda federaalka ka codsanaysaa in tixgelin gaar ah siiso aqoonyahanada, culimaadiinka, siyaasiyiinta, oday dhaqameedada reer Barawe si ay u dardargeliyaan dhisidda maamulka degmada Barawe. Dawladda waxaan ka codsanaynaa in ay il gaar ah u fiiriso shacabiga reer Barawe iyo dadkana waa in ay il gaar ah u fiiriyaan magaaladooda si ay ku dhisi lahaayeen iyo horumar ay ku gaari lahaayeen. Ma ahan dawladda inay kaligeeda wax dhisto, shacbigana iyada waa inay dhisataa magaaladeeda iyo dadkeeda. Taasaa muhiimadda ah. Waxaan kalaa u baaqayaa dadka dadweynaha meel kasta ay joogaan ee reer Barawe in ay noqdaan hal umbrella ay siday ku dhisi lahaayeen iskoolaadkooda iyo isbitaaladooda iyo waxyaaba dadka kale dhibaatada gaarsan oo masakiimanka inay fiiriyaan, maaha dadka kale oo dhaqaalaha kale iyo haasta. Soomaaliye torso torso isku tiirsadaye albakiina taagdarane taageera weligiine. Muxidiin Jaamac, Televishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.